Ardaydan oo dhowaan cabasho ka muujiyay doorasho ay sheegeen in si cadaalad darro ah lagu qabtay oo ay qabatay. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa waxay maanta munaasabad ay ku qabsadeen magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, iyagoo halkaasi ku doortay guddoon iyo guddoomiye ku xigeen, waxaana munaasabaddan ka qayb galay cuqaal, qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda iyo xubno kale. Ugu horreyn, Cabdiqaadir Xasan Cilmi ayaa ku dhawaaqay natiijada guddoonka doorashadan ka soo baxday. Natiijada waxaa dhacday sidan: Xuriis Sultan Cabdi wuxuu helay 7 cod, Cabdiftaax Khaliif Axmed wuxuu helay 4 cod, hal codna waa halaabay. Sidaa bayna ku dhammaatay doorashadii guddoomiyaha, waxaana ku guuleystay Xuriis Sultan Cabdi. Geesta kale, qaar ka mid ah guddoomiyaasha ardayda iyo ardaydii madashan goobjooga ka ahayd ayaa dareenkooda cabbiray. Halkan maanta waxaan noogu qabsoontay runtii doorasho xiiso badan, waxaana lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen oo loo kala doortay saaxiibkay Xiis iyo saaxiibkay Axmed. Waxaan leeyahay insha allah saaxiibyaal, Ilaahay ha idinla garab galo, insha allah garbihiina taagantihiin. Waxaan rajaynaa insha allah midnimada ardada iyo iskuwadka ardada inaad ka shaqaysiin oo waxa waaye insha allah ardada aad isu keentiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, maanta waxaa ku faraxsannahay inaan dooranay guddoomiyaha SSU mudane Xiis Sultan, anagoo ku og inuu yahay nin kartile. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa inay doorashadaasu dhacday xor iyo xalal. Ugu dambeyntii, Xiis Sultan Cabdi guddoonka la doortay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gudaha dalkan Uganda, oo wajahaya muddooyinkii ugu dambeeyey hanjabaadyo kala duwan. Bismillah. Waxaan halkan aadi aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaasha jaamacadaha oo dhammaan maanta codkooda igu aaminay, ayagoo masiirka ardada Soomaaliyeed ka tarjumaya inay codkooda maanta anigu igu aaminaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waan iga mahadcelinayaa. Waxaan halkan si sharaf iyo karaamo leh inaga ballan qaadayaa inaan si daacad leh, karti leh, karaamo leh aan ugu shaqaynaya ardada Soomaaliyeed. Waxaan halkan baaq ugu sheedayaa ama tabashada ardada qabta tafaraal quusaahidka ah ku dhex jiro inaan midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqayn doono. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan isku xirka ardada iyo wadajirka iyo midnimada ardada ka shaqaynayo, inaan halkan ardada aan furi doono mar dhow xaafiis tabashadooda iyo aragtidooda ay kusoo dhiibtaan, u madax bannaan yihiin inaan halkan furi doono si ugu dhaqsiyaha badan, ugu dirgasiyaha badan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dadka karaamada leh, sharafta leh, xalfadan qiimaha leh kasoo qayb galay. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.